aad iyo aad baan mahadsantihiin waa run waa ka aamusay waxaan uga aamusay nidaamkii uu mari lahaa ee sharci muu marin qaraarka golo waa marka koowaad ee guddiga dhaqaalaha ee golaha ayaa awoodan iska lahaa guddiga dhaqaalaha ee golaha shalay waxay la kulmeen mudane bukhaari oo guddoomiye ka ahayd caymiska mudanahaasi ma haysan kalsoonidii golaha shacabka oo lama siinin oo looba ogolaanin inuu qaranka u adeego golahan uma ogolaanin sharciyanna mas-uul aan golahu ansixinin oo aanu shaqadiisa u ogolaanin in golaweynuhu la kulmo oo aan sharciyadiisa waajibkii ummaddu ay u dirsatay aan laga gudanin in guddigu la kulmo oo golahu uu la keeno isagoon loo keenin asxirata sharci darreedu markaas qodobka sharci darru qodobka labaad guddiga dhaqaaluhu sidiisu sharci u yahay marka uu golaha keenayo mooshin soo jeedin uu keenayo suggestion uu keenayo uma baahna in mooshin lasoo qoro mooshin baa lasoo qoray halkanna deetana guddigii iyo awooddii guddigu lahaydna halkana waa la laalay maxaa sharci daraadaba ugu weyn sharci darada ugu weyn waxay tahay qaraar maxkamadeed ayaa ka soo baxay go-aanka maanta golahu qaraar ka soo saaray waxa weeyaan golahani maalintii hore cabashada ay ugu yimi haddee shacabka uu ka baaqday inuu isla maalintii go-aan ka soo saaro intaan maxkamadda sare aanay ka hadlin ee dastuurigii go-aanka maxaa la yidhahdaa hay-adda caymisku ay iyadoon waaj iyadoon ansaxay iyadoon xeerkii caymiska la ansixinin iyadoon aan guddoomiyihii guddiga la ansixinin iyadoon boodhkii hay-addaasi aanu dhammaystirnayna madaxweynuhu daraad magacaabay ayaa uu shaqo bilaabay waxaed inuu goluhu immediately response uu ka bixiyo oo uu maalintii ka jawaabo uu ka baaqsado maxkamadda sare qaranka qaadatay walow maxkamadda sare ay sharciyeysay qayb ka mida go-aankaasi oo aan xeer ku soo bixin oo sharcigiisii aan lahaynin oo aan sharciyad qaanuun iyo shirkadaha u garnaqday aanay qaarkood lahayn haddana golaha wakiiladu qaraarka kama jawaabi karo qaraarka maxkamadda sare qodobkan ka hadlaya waa ka point of flow kan ka hadlaya waa ka qaraar kagama jawaabi karo golaha wakiiladu qaraarka maxkamadda sare sababtoo ah labada gole ee kala madaxa bannaan leemid uu yahay golaha wakiilada midna maxkamadda sare tahay ultimate powerka marka laga hadlayo maxkamadda sare iskale ultimate powerka markuu rabo golaha wakiiladu inuu jabiyo qaraar ka soo baxay maxkamadda sare wuxuu ku jabiyaa xeer ee kuma jabiyo qaraar kama horgeeyo marka waxaan aan uga codeeyo uga aamusay ma rabo inaan qayb ka noqdo arrin sharci darriyo conflict sharci abuureysa ma rabo inuu golahaygu dastuur jabin uu qayb ka noqdo that's way baan uga aamusay xaq baan u leeyahay anigaaba dhegaystay gaadiileyda wax fiican bay ka hadlayeen shacab golin shacabkee ummaddu doortay bay usoo dacwoodeen immediately response in maalintii go-aan laga gaadho go-aanka maanta golaha ka soo baxaya ee ka hortegaya go-aanka maxkamadda sare inuu maalintaas soo baxabaheed baan leeyahay bukhaarina oo guddoomiyahana golo waxeed inuu ansixin ugu yeedho ee maahayn inuu wada shaqayn ugu yeedho isagoon ansixintii golaha helin inuu wada shaqayn golaha la yeesho sharci darri weeye sideedabana golaha caadiga ah marka laga hadlayo waa inuu qodob kasta uu sharciga u raaco marka anu waxaan qabaa bukhaari shalay tole waxaad in la yidhahdo golaweynaha horkaale maanta beri tole oo hadduu golo ansixin siiyo ansixiyo oo shaqadii madaxweynuhu igmaday uu golo ansixiyo in maanta beri laga go-aan gaadhayd arrintiisa marka maanta arrintaasi waa sharci darro qaraarkaasina qaraarkii maxkamadda sare uu ka hortegayaa sharciyana ultimate powerka maxkamadda sare iskale annaguna sida keliya kaga hortegi karnaa waa anigaa idiin sheegayo xeer baan kaga hortegi karnaa maxkamadda sare arrinkeyga aad iyo aad baad u mahadsantihiin xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international
ku isticmaal moobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Dahabshiil Group